soo dhawaada warka duurnimo aclan sida media fadlan haddii anagu cusub taha subscribe sar gambeelka furo daa wararkii ugu dambeeyey ramadaan wanaagsan wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya qaraxyo lala beegsaday garoonkii mardhow la dhisay ee barawe saldhig ku ag yaalay ee ciidamada amisom ay degan yahay islamarkaasina khasaare xooggan oo soo gaartay garoonka iyo wararkii ugu dambeeyey qaraxyadaasi ayaa soo baxaya al-shabaab ayaa sheegatay wararkii u dambeeyey al-shabaab oo weerar culus ku qaaday saldhigga amisom ee garoonka barawe islamarkaasina in ka badan $4 million oo dollarka maraykanka ahaa lagu qarash gareeyey faahfaahin ayaa kasoo baxaya weerar laba qarax ah oo ay dagaalyahanada ka tirsan ururka al-shabaab ay maanta subaxii ku qaadeen saldhigga ciidamada uganda ay ku leeyihiin duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada barawe ee gobolka shabeellaha hoose islamarkaasina taakidkooda u ahay ururka al-shabaab laba gaari oo waxyaabaha kasoo buuxiyey inay saldhiggaasi iyo garoonka ay halmarku burburiyaan si kastaba ha ahaatee allah mahadiisa ayaa la yidhi in halkaasi lagu fashiliyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya warka laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in gawaarida laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lala beegsaday saldhigga weyn ee ciidanka amisom ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha barawe islamarkaasina qaraxyada kadib la maqlayay rasaas aada u xooggan sida ay dad deegaanka ay soo sheegeen guddoomiyaha degmada barawe cumar sheikh cabdi ayaa sheegay in ciidamada amisom ay rasaaseeyeen gaadiidka ku xirnaa qaraxyada islamarkaasina midkood uu ku qarxay afafka hore halka kan kalena meel aan sidaa ugu fogeyn garoonka diyaaradaha uu ku qarxay si kastaba ha ahaatee waxa uu sheegay garoonka diyaaradihiisa qeybo kamida ee garoonka terminaalka ayay taakidkoodu ahaa laakiin garoonka qeybo kamid ah ayaa miraayadihii soo daatay sida uu hadalka u dhigay waraysi uu siiyey idaacadda magaalada muqdisho qaarkood ayaa waxa uu sheegay in khasaaraha uu iminka fudud yahay laakiin uu ahaa taakidkooda inay saldhiggaasi burburiyaan sidoo kalena garoonkaasi $4 million in ka badan lagu qarash gareeyey ay sidoo kale burburiyaan sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in burbur xooggan uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada barawe ee gobolka shabeellada hoose waa sidoo hadalka u dhigayay dadka degmada barawe qaarkood ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa qaraxyada hase yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay waxaana degan xaaladda magaalada maadaama saldhigga uu ku yaallo bannaanka degmada barawe ee garoonka agtiisa ah ururka al-shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi waxayna baraha wararkooda ay ku faafiyeen lagu sheegay in laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay ku weerareen xerada islamarkaasina ay khasaaro xooggan gaarsiiyeen dhimasho iyo dhaawac waa sida hadalka u dhigeen ciidanka uganda oo ka tirsan amisom ma jiraan wax war ah oo kasoo baxay taliska amisom ee ku aadan weerarka maanta al-shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada amisom oo ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha magaalada barawe islamarkaasina iminka la sugayo faahfaahintii ugu dambeysay inay ciidamada amisom ka bixiyaan si kastaba ha ahaatee guddoomiyaha degmadaasi ayaa waxa uu sheegay waa alxamdulilah ayuu yidhi haddii qaraxyadii xoogganaa inta badan la fashiliyay laga hortagay iminkana khasaaraha uu yaryahay dhinaca kale magacyada iyo wasiirada cusub ee galmudug ayaa lasoo bandhigay islamarkaasina qaarkood si weyn loo shaaciyey sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalk soomaaliya ayaa kasoo dhex muuqday madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor ayaa xalay ku dhawaaqay liiska gulihiisa cusub ee wasiirada galmudug wasiirada la magacaabay ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya kuwaas oo kale axmed macalin faqi iyo cabdi saabir nuur shuuriya oo loo kala magacaabay wasiirka amniga iyo wasiirka degedaha galmudug tirada wasiirada cusub ayaa gaaraya 23 xubnood oo isugu jira wejiyo cusub siyaasadda iyo qaar horay ugu jiray waxaana kala yihiin magacyadooda xilalka loo magacaabay iyo qaarkood oo si weyn loo yaqaano cabdi maxamed fiido baliile wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka cabdi maxamed jaamac cabdi waayeel wasiirka arrimaha gudaha axmed macalin faqi wasiirka amniga farxaan cali maxamed wasiirka maaliyadda maxamed xaashi doore wasiirka waxbarashada cabdiweli cabdulaahi jaamac wasiirka caafimaadka iyo daryeelka cabdirasaaq maxamed maxamuud wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka daa'uud maxamed macalin wasiirka dastuurka saabir nuur shuuriya wasiirka degedaha iyo kaluumaysiga saciid siyaad shirwac wasiirka bay-ada cabdiraxmaan maxamed diiriya makaawe wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka cabdifataax cabdilaahi warsame wasiirka ganacsiga iyo warshadaha axmed diblaawe casri wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska aadan cismaan xuseen qoryooley wasiirka boostada iyo isgaarsiinta yaxye xiish xasan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada maxamed cabdi axmed kaarshe wasiirka biyaha iyo tamarta cabdulqaadir maxamed saciid jentelmaan wasiirka bedroolka iyo macdanta xasan cabdulqaadir xuseen wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ubax xuseen dhiblaawe wasiirka haweenka iyo xuquuqda insaanka xuseen cabdulle xasan wasiirka cayaaraha iyo dhallinyarada
أحمد شيرة فلقلة وزيرك ورفافنتا سهرة علاد عبدي وزيرك قرب الجوكتة يدي رجلينتا مالكشيغا يدي رجلينتا مالكشيغا أحمد نور حاج عثمان وزيرك بيرها ديرتا إيو داقة أيا وربحين تلويري لنا عكلا محو تستوركا كقبا حلالك أي فقي إيو سابركا قبتين قلمودوك موين دونان حلوانا دو دخرن كما دام إمك وزير لو مقعابي ليس كقولها وزير ذا إيه وحالي مقعابي مدحوين عبد كاري خورخور أيا وحا كسو مقضي حلوانا عانا أسلا مركاسين ميسان علوس كت كلها قولها الشعب كفدرا كسو ما عليسان هدرو سو شاكني حلوانا ناسي أيا وحا كميدها أحمد معلم فقي ولو مقعابي وزير كأمني قل مدري حلوان سابر نور شوري ولو مقعابي وزير كدقذها إيا كلو ميسي قل مدري arintani ayaa lama filaan iyo yaab ku noqotay dad badan oo si isweydiyay hadii ay sidaani ku luminayaan xubinimadoodii baarlamaanka federaalka ama ay ayaga goosteen inay ka tagaan si kastaba dib u eegis ay sameysay warbaahinta ee ayaa dastuurka federaalka Soomaaliya ayaa muujinaysa in labadan xilibaan aysan kala cadeyn inay xilkooda federaalka weyn doonaan iyo in kale ayada oo sababtuna ay tahay in dastuurka uusan si cad u qeexin arintani haddaba dastuurka wuxuu ka qabo ayaan soo tibaaxayna qodobka 19aad ee dastuurka ayaa qeexaya lix sabab oo loogu lumin karo xubinimada baarlamaanka federaalka sida uu u dhigay lambar 1 xubinimada baarlamaanka federaalka waxaa lagu lumin karaa a xubinta oo geeriyoota b xubinta oo ay kasoo la soo gudboonaato xaalad xil gudasho la'aaneed oo joogta ahay xubinta oo istaqaalada u gudbisa aqalka ay xubinta ka tahay lagana ogolaado ka maqmaasho laba kal fadhi oo caadi ah iskuna xiga iyada oo aanay jirin sabab maangal ah qodobka a haddii ay xubintu aqbasho xil dowladeed aan wasiir ahayn haddii la hakiyo xuquuqdiisa muwaadinnimo sida ku cad sharciga haddaba sida ka muuqata qodobka kare qodobka ugu dhow ee ay ku weyn karaan xubinimada golaha shacabka ayaa ah qodobka a kaasoo u dhigaya haddii xubinta aqbasho xil dowladeed aan wasiirka ahayn ayaa warbixinta lagu yiri si kastaba dastuurka ma kala cadda in wasiiradu tahay mid federaal ama mid heer goboleed ah inkastoo loo fahmi karo in loola jeedo mid heer federaal ah haddana sharciga laguma dabaqi karo fahamka qofka qaadan karo haddii aanu caddayn sidaasi daraaddeed waxaa adkaan doonta in faqi iyo saabir ay waayaan xubinimadooda baarlamaanka maadaama xilkani uu yahay mid wasiir mana cadda cidda arrintaasi kala caddayn doonto ama halka loo marin doono ayaa warbixinta lagu yiri si kastaba ha ahaatee xildhibaan faqi oo si weyn mucaarad ugu ahaa dowladda madaxweyne farmaajo islamarkaasina dhismihii qoorqoor kasoo horjeeda ayaa markii ay halkaasi ku laabteen dib u heshiisiintii ka qayb qaatay islamarkaasina garab istaagay madaxweyne cabdi kaari oo qoorqoor islamarkaasina soo xerigeliyeen madaxweyne xaaf oo kasoo horjeeda gaalkacyana jooga si kastaba ahaatee iminka wasiir ayuu noqday asigoona inta badan la sheegay in wasiirnimadiisa uu aada ugu faraxsan yahay halka qaar kalena ay sheegeen xildhibaan faqi waxa uu ku wanaagsanay heer federaal oo wasiir qaranka ah maadaama iminka maamulka oo ku laabtay inkastoo iminka uu asiga naftiisa uu ku faraxsan yahay si kastaba ahaatee qoorqoor ayaa soo xerigeliyay dhammaan mucaaradka kasoo horjeeday taasi ayaana keenaysa in galmudug iminka aanba qaadayso waddadii nabadda iyo horumarka ayaa warbixinta lagu yiri dhinaca kale ra-iisul wasaare khayre oo sheegay in qalab caafimaad dowladda uu soo gaari doono islamarkaasina dibadda ay ka dalbeen ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre oo ka hadlay dadaalada lagu xakameynayo cudurka caabuqa 19 ee dalkeena ku faafaya ayaa caddeeyay in madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada culimada iyo dhaqaatiirta haweenka dhallinyarada hoggaanka bulshada rayidka ahi ganacsatada iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed ay uga wada shaqeeyaan sidii ummad ahaan loogu guuleysan lahaa cudurkani caabuqa dhammaan hay-adaha caalamka oo aan la xiriirnay waxaan ku wargelinay in howl kasta oo kale dhinac la dhigo awooddana laysugu wada geeyo la tacaalida masiibadani waxa uu ku bogaadiyey inay dhammaantood nala qayb qaataan ayuu ra-iisul wasaare xasan cali khayre ra-iisul wasaare khayre ayaa xaqiijiyay in qalab caafimaad oo dowladda dibadda ka dalbatay uu dhowaan dalka soo gaari doono loona qaybin doono dowlad goboleedyada oo dhan islamarkaasina caabuqa 19 lagu talagalay dowladda ayaa isbitaalka martini oo ah isbitaalka ugu horreeyey ee bukaanada caabuqa 19 lagu daaweeyo waxay ku diyaarisay qalabka loo baahan yahay in lagu daaweeyo bukaamada xanuunka haleelay ayaa gabagabo marsiinaya diyaarinta isbitaalka labaad
oo loo qorsheynayo in lagula tacaalo bukaanada caabuqa 19 lagu daaweeyo, waxayna qorsheynaysaa hirgelinta isbitaal kale oo dheeraad ahi, ayaa warbixinta lagu yiri. Dowladda ayaa sidoo kale howlgelisay xarunta ambalaasyada oo si joogta ahay u shaqayn doonta, waxaana sidoo kale la diyaariyey dadkii iyo qaabkii loo aasi lahaa dadka u geeriyooda caabuqa 19. Xarunta xiriirka caabuqa 19 oo halbowlo u ah helista xogta faraysa bahda caafimaadka, samata bixinta bukaanada xaaladooda daran tahay, talana u siiyaan kuwa talada u baahan, ayaa celcelis ahaan maalintii waxaa soo waca 5,000 oo muwaadin ahi oo u baahan adeeg iyo talo bixin caafimaad. Ra-iisul wasaaraha oo ganacsatada mar kale kula dardaarmay inaan sare loo qaadin beeca cunnada ayaa caddeeyey in dowladda guddi u saartay dabagalka iyo la socodka qiimaha maciishada si loo xaqiijiyo in canshuur dhaafka iyo canshuur dhimista ay dowladda samaysay looga faa'iidaysan shacabka Soomaaliyeed. Mudane Xasan Cali Kheyre oo ugu dambeyntii u ku baaqay in wadajir loo qaato talooyinka caafimaad lana caawiyo dadka u nugul, Allaah ayaan ka baryaynaa in fadliga cibaadada bisha barakaysan ee Ramadaan inuu dadkeena caafimaad siiyo kana badbaadiyo cudurka caabuqa 19 oo adduunyada oo idilka qaylisay.